بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. داود يا الوشوقي قار هي وإذا كجا إمانة يا استوديو هي جا مجال لندن وحيد الناس عطينا يا أنا جو عبد الواحد عبد الله خليف وحيس كسود بردي الأستاذ محي الدين ديرين نور ودني وكندا تشوجا يا ولي خيار كله وخيارة ونجع عاوسي برنامج كا دي بالقار كود كا أركي دون تانو يا جا اللي هالدونا وحا maanta waa barnaamij ku saabsan xaaladaha u dambeeyay ee Soomaaliya oo ay ku jirto booqashadii madaxweyne farmaajo ku tagay Kenya, shirkan hadda bay dhaba ka furmaya oo amniga iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaana marti noo ah labo aqoonyahan dhakhaatiiro, macallimiin jaamacad ahaa ama haddaba ah oo saxaafadda Soomaalida BBC-da ha ahaato, VOA-da, telefishinada Soomaalida, idaacadaha Soomaaliya laga wada yaqaan oo aanay iga baahnayn. Midu waa Professor Abdulwahab Sheikh Cabdisamed iyo Dr. Ibrahim Faarax Macalin Bursaliid oo labadaba aad ka dhergsan tihiin saad la socotaan gaar haya waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka jooga aan u gudboon yihiin dowladda guna kama qaadano gacsaar mucaarad kalama lihin cid gooni ahna kuma xirin fikirka waa lagu kalgalsinaan karaa laakiin danta guud waa mid gabagabada hadalka goori ayaan waa sidii gujis Allah u naxariistee uu u lahaa aan ku garowne gaar hayow geyiga ilaali waxaan idinka ballan qaadnay inaan idiin keenno labeenta Soomaalida oo culumo iyo dhakhaatiir iyo aqoonyahannadii maadiga macallimiinta jaamacadaha halabuuradii fanaaniin wax walba marka laayk saara isgaarsiiya ku soo xidma soo dhawaada labadiin aqoonyahanba waxaan ku bilaabayaa Dr. Ibrahim Bursaliid saa ka warqabtid ololihii doorashadii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Kenya joogeen kula joogeen waad istaqaanaan markay kambeynka sameynayeen dadkii Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka Soomaaliya ay ka joogeen iyo dibadba waa la soo dhaweeyey dumarkii hable iyo marwo waa loo mashxaraday marka dowladdu lugta ma saartay marka jidka saxda ahaa kana wa salaamaya iyo guud ahaan mashacweynaha Soomaalideena daawanaya kuwana maqnaya ilaahay idinkiis intaas kadib waxoogaa ifafaala aba muuqda leer iftiin yara waa noo muuqday laakiin ma hubo in weli jidkii cagta la saaray weli ma hubo ma rabo inaan dadku ay dareemaan wax un mucaarada leanna wax la mucaarada meesha ma yaalaan dhoodhoob baan hadda ku jirna laakiin xaqiiqda marka laga hadlo weli waxaad moodaa inaan agti la saarin su-aashaas xoogaa dood dheeraada bay ku baahan doontaa waa tahay waqti waa haysta waan u fafahin kartaa Dr. Cabdiwahaab waad maqlaysaa Dr. Ibrahim Asna marka adiga laftigaagu Kenya joogtay Nairobi aad la joogtay siduu asagoo arkayad u arkaysay marka xagga amniga markii la eega hadda waddanka xamar waa u jeedaa iyo arrimihii doorashada su-aashii laftigeeda kugu soo celinayaa dowladdu agta ma saartay jidkii horta markii Dr. Ibrahim yaa dhibaato salaam u yahay marka labaad horta ahaantii markaad fiirisid labaad inta la soo gudbiyay dadka ku dumay xukuumadda iska doonday iska dabay markaad fiirisid waxaan oran karayaa at least ninkan wuxuu soo celiyay qabka Soomaalida isla weynankii qabka Soomaalida xogow soo celiyay wax badan baa dhiman dal yacni 30 sano burbursanaa dunsanaa لا يعني هل سنة لو ما حلين كرا عقلي حتى سليم كما كان اي لكن واحد بدا روانتي ان حوغه وحن دورد او مقدا اي مقدا واحد بدا رجد ان يكفي عن 10 سنه ما 6 سنه كور سيحي واحد مو دارنتي ان وحي وفر بدن يعني اي قبسوميان يعني قاب كان كان لو يعني لو لو يعني يعني لو شرف عالم كل شرف اي قاب كي اي كوري اد بي كل دوانت هي marka soo dr ibrahim sheegay wadadii cadeed cagta saarnay weli ma dhigi kari laakiin waxa ma daruntii hal talaabo sax inuu qaadayo in xogo hal talaabo yani direction sax loo qaaday inay muqataayad muqayayad mudamaartay run ahaantii hadii intaan yani uu ku darana oo macna dadaalka intaan leegay ay sameeyaanna wax badan waa qabsoomi karaan isleeyahay waa tahay hadii wax idinka khaldamaan soo gala sax ku soo gasheen marka dadkii dhan bay dhigisanaya marka Dr. Bursaliid saad la socotid soomaaliya waa islaysay waxaa loo baahnaa arrimihii dibuushiinta in xooggal saaro madaxweynuhu waa tuu ku tegay gobollado dhan oo dadku ay tuseen inay madaxweynuhu u baahan yihiin marka ma isleedahay dee jihadii
ماشيين دل ربي دولدو عكس يدي عدي وحتى واحد ماشي كسر على واحد هم وقت دولد دوي وي دذا شيء إن كل واحد طبعا يتضبع عشان لو أتن عشان إنه كل واحد إن وقوي قارها وقوي بري يقبل الله نحى يعلن سمعنا ماشي كسر بالعبد أسكن كذي وطبع أرين لا بعنا ويان لون الصفات ما عندي مشي سين نوعهم ولو جانبي سامانة كراولار هي الرجوتية أي كذا بين قالن كل سكول سودو إنه قصوا قتيبة سفر كمل فينا أعرف عنه سودو وين لبعين لكن مرك اللي رهدو رجع دبوهشيسين أنا جو حنو أقانا مرك لفيري حلين تدقال لنا عالمي أصد حير قال أنا هذا سامانة ده مرك لفيري وأمدو إن حكومة ده فدرال كجمهورية سامانة كده هي ده ay muujiso in uu hoggaansamayso shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taala sida dabteedna ay kala cadaanayaan kaalimaha ay ciyaarayaan iyo mas'uuliyadaha xubnaha kala duwan ee dawladda ka tirsan ee bulshada rayidka si gaar ah aanu carabaabo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska wasaaraha shaqada inay kala cadahay garsoorka inuu madax banaan yahay guddiga sharci dejinta in shaqadiisa ay u banaan tahay bulshada rayidkaana in kaalin la siiyo oo ay qayb ka yihiin عارف كان هو بيسنن أول ربع إن معارف كده لاضر القاتو معارف كان هو نقول مد وحصحة مد أرسنال هذا أما إمارات يوحنا لوجو هذا روس نقولني مركو واحد مدة دبوا شيتين تهر كي كودين على سمين هر كلا بعد حوايا حكومة ده وحكومة الفدرال كا هي معمول قبل هذا الصوماليا إن أيادنا كلمه هذه يواجبات كده لك على عدي هذا على الدستور في ذلك الحلال أمني جل غوضة روح على الحرمها جودها oo aan difaac shaqo kulahayn, maaliyad shaqo kulahayn, sirdoon shaqo kulahayn, arrimo dibadeed shaqo kulahayn, wal rabay inay xukuumadda dhexe qaadato, inta kale inay ka wada xaalaan cid walba waxa ay qaban lahayd, wixii looga fadhiyay, waxa xuquuq u leedahay in la sameeyo, laakiin qaabka dib u heshiisiin lagu galo. Heerka saddexaad wuxuu ahaa heerka wada hadalladii xogaa soo bilowday kadib cakirmay ee Muqdisho iyo Hargeysa u dhexeeyay. Saddexdii waxaad moodaa in aan ama la abbaarin ama la fiirinin. Dhanka kale markaan ka fiiriyo, adaa in waqti waaysata waa hadli kara, haddii aad baahid iga jar. dan kala marka fiirisid aniga macallinaan ahaa ila 10 sano waxaan dhigayay maadooyin kala duwan si gaar ah waxaan u dhigi jiray xallinta khilaafaadka caalamiga ah international conflict management marka fiirisid afkaaraha lagu iqtiraaco sababaha keena dagaalada ama dalka dhexdhaca ama laba dal ee ka badan ka dhexdhaca dagaalada caalamiga ah iyo wadiiqooyinka loo maray in lagu xalliyo waxaad moodaa in wadiiqooyinkii loo maray jiray dagaalada adduunka ka dhacay lagu xallin jirayna ay kii Soomaalida xallin waayeen afkaaraha lagu iqtiraacana ay fasiri waayeen oo sharxi waayeen culadda Soomaalida halkaas waxaa ka cadaatay in culayska Soomaalida haya uu ka weyn yahay culaysyada dadka kale haya dadan dhinaca kale marka ka fiirisid ma jirto maado ka maqan maadooyinka kale ee dagaalada kale adduunka ka dhaca oo dhan u sabab ah oo kan Soomaalida ka maaday aanay in qabiil isu qabsado haddii aan xandir si sad bursa dehna dagaal dhaqaale doona mid siyaasadeed doona mid is aqoonsi mid ka qayb qaadasho mid wax wada xuquun haduu ahaan lahaa dagaal ay dawladda darisa ama ajaniba faragelin ku hayaan ay qaybkii haduu ahaan lahaa shakhsiyaad gaar ah iyo muassasad kale oo aan dawli ahayn oo hubaysan ay ku lug lahaan lahayn kulli way nagu lug leeyihiin haddana fikradihii rabeen ikhtiraacaan waa noo fasir waayeen wadiiqooyinkiina waa xallin waayeen waxaa markii ii soo baxday in culayska uu naga haysto maadaama aanahay dad muslima boqolkiiba boqol sunni ah shaafiiciya culayska hayay in boqor culayska uu ku jiro xiriirka amniga alle naga dhexeeyay inuu yahay culays asaga la sameeyana anay waxba hagaagi doonin qofka labada xawayaan dadka soomaalida ay ku yartahay wadaniyadda iyo qadiyadda ku yartahay qofka soomaaliga kala weynta biil maanta ah iyo shaqo in adeer berri uu wax kaga heli doono rabo inuu xerti inuu siiyo culayska saddexaadna waxa weeyaan faragelintii shisheeye gobolkii beesha caalamku nagu badatay oo heer aan laga soo waaqsan karin alla ka magana hadda aan marayno marka hadii ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo waxaan aaminsanahay caqligan inuu soo noqonayo wadaniyadda iyo qadiyadda imaanayso ajaanibkana sidii tin cajiin laga siibayo kale aan uga bixin karno soomaaliya laakiin marka ugu horreysa tabal loo baahay halkaas su-aashaadi ahay dawladdu dhinacii kale ma aaday amni iyo cadaalad iyo nabad isku xidhay kii la bilaabo waa kan waxaa la iska rabaa in si ikhlaas ah loo bilaabo madaxweynaha wuxuu haystaa idan codkii dadkii siiyey 2015 iyo 2014 labada aqal kala jooga si sare kala dhaco
codkooda wuxuu ahaa cod soomaaliyeed, qaarkoodnama matalan waa ognasay ku yimaadeen, laakiin waa khasbanna maadaama marka intaasoo qof ay dooratay wuxuu haystaa idan ah inuu dhihi karo berita ha la soomo, inuu dhihi karo qur-aan ha la soo akriyo, inuu dhihi karo maalin heblo waa maalin astaan qaran ah oo dib u heshiisiin qaran oo aan inaan iscafinno walaalowno alla barana dib u noqon. In marka amni lagu mashquulo ama siyaasad cad in dhinaca maaliyadda laga sameyna la yidhaahdo ama dastuurka la xalaalin la nadiifinaa lagu mashquulo iyadoo dadkii wax isku darsanin oo aan masaajidda qaar lagu tukan karin xorooyinkana haya qayb kata haddaayo ma ila qumana wixii dadaal ay dowladda samayso wixii lagu qaban kara in lagu qabanqaba, laakiin mar walba madaxda qaranka la xusuusiyo dalkan ilaahiisii buu caasiya isaga aan u celinna marka hore intaan waxba kala qabanin. Waa tahay, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Profesor Cabdiwahaab. Waxaad la socotay madaxweynaha booqasho wuxuu ku yimid soddonkii bishii hadda dhammaatay May, adaa soo akhriyay warmatiyaadkii marka bal booqashadaas waxay ku saabsanayd iyo wixii keeya intuu joogay madaxweynuhu uu la kulmay sidii hadda oo kale noo faahfaahaadna. Horta Ibraahim, waxaan ku raacsanahay hal arrimood runtii ka dhawaajiyay ah in ilaahay loo noqdo wax ka fiican horta ma laha taas, maxaa yeelay qofka hadduu ilaahay ku xirnayn inta badan waxaa ilaahay garabkiisa ka baxaya. Dadka soomaaliyeed waxaa ka maqan wadanidaa ka maqan, hadday ayaga isu turin, hadday ayaga isqadarinin, hadday ayaga is-ixtiraamin, hadday ayaga wax isu quurin, cid haba yaraatee kaalmaynaysa mala, waxa wax kaa dhiga waxa weeyaan dadkada wax kaa dhiga. Marka ummadda soomaaliyeed waa inay dadkooda iyo diintooda ay u turaan. Haddii taa ay dhici weydo dhibkan wuu soconaya, soo Dr. Ibraahim sheegay. Markaan u soo noqdo su-aashaada ah, markuu madaxweynaha imaaday waxyaaba ay ka wada hadleen, haddaan ku soo ko waxyaaba badan baa la wada hadlay, arrimaha security ay ka hadleen, arrintan shabaabka ay ka hadleen, waxay ka hadleen arrimaha ganacsiga ay ka hadleen, xuduudaha in lasu furo, gaar ahaan micnaha xuduudan Dhoobay iyo xuduudan maarata Balad Xaawo in lasu furo. Waxaa laga hadlay arrinta derbiga, laga hadlay in micnaha guddi loo saaro, waxaa laga hadlay in dadka micnaha dowladda Kenya ay ballan qaaday ilaa iyo 100 arday oo micnaha oo kalkaaliyaal caafimaada inay deeq siinayso oo xukuumadda Soomaaliya u tababaraysa. Waxay dowladda Kenya ballan qaaday ilaa iyo 100 arday oo micnaha ardayda arday micnaha macalimiina inay u tababarayso oo micnaha wax ka tara dugsiyada sare ee kuwa dhexe ee Soomaalida. Waxay ballan qaadeen ilaa iyo 100 arday oo maamulka maaraynta la baro si markay dalku markay ugu noqdaan micnaha waxa weeyaan ay wax ugu taraan maamulka maaraynta shaqada dowladda maaratay. Waxyaaba laga hadlay waxaa kamid ahaa in flightka u dhexeeyey ama duulimaadka u dhexeeyey Muqdisho iyo Nairobi muddo 2 maalmood gudahooda, muddo isbuuc gudahooda lagu furo oo micnaha rakaabka micnaha iska gooshaan xamar ilaa iyo maarata magaalada Nairobi. Waxyaabahaas dhan baa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay in diblomaasiyadda Soomaalida ah baasboorka diblomaatiga ay kusoo geli karaan wadanka micnaha oo fiisa ay ka qaadan doonaan markay magaalada Nairobi yimaadaan ay ka qaadan doonaan. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ah oo baasboor diblomaasi wata in uu fiisa ka qaadan doono waxa weeyaan magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi ka qaadan doono kasoo tago. Waxyaabaha kale oo runtii xusuusta mudan waxa weeyaan madaxweyne Kenyatta wuxuu rabay in madaxweyne Farmaajo uu ka taageero micnaha waxay rabtaa Kenya inay ku biirto waxaa loo yaqaanan permanent security, security council seatkaas ay rabtaa inay hesho. Seatku waxa weeyaan waa seat micnaha security golaha amaanka ah oo micnaha Kenya ay kamid noqonayso. Marka wuxuu kaalmo banka ka rabay uu doonayay in support uu ka helo dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo oo doonayay taas runtu ay ka wada hadleen. Marka waxyaabahaasoo idil bay ka wada hadleen haddii la dhaqangeliyana wax fiican ah, maxaa yeelay wadankan Kenya waxaa ku nool ilaa 600 oo kun oo qaxooti oo Soomaali ah oo muddo 27 sano macnaheedu hoosta gelinaysay. Waxaa ku nool ilaa 2,500,000 oo Soomaali ah oo Kenyan ah oo aniga waan ka mid ahay ayaa ku nool. Marka danaha Soomaalida ee Kenya ka dhahay aad ay u fara badan yihiin. Marka maadaama madaxweyne qaranku uu yahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meel kastoo degto uu yahay, marka uu ku qasban yahay inuu yimaado dalkan yimaado oo wax badan marka ay ka wada hadlaan oo xiriir labada wadan markaas loo wanaajiyo maartay. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Waa showga gaar haye oo idinkaga imaanayay studiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinay anigu ahaa Cabdullaah Khaliifa. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyiddiin Diriyo Nuur Wadani oo Kanada jooga iyo walaalo kale oon dib ka sheegi doono oo aad arki doontaan oo naga caawiyey. Waxaan dhihaynaa laba ka mid ah
dhakhaatiirada Soomaaliya ugu caansan arrimahan, yacni wareysiyada iyo xaaladda Soomaaliya ka warrama waa Dr. Cabdiwahaab Cabdisamad iyo Dr. Ibraahim Bursaliid oo labadaba aanay iga baahnayn tacriif gaar haye. Waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka joogaan u gudbooyin, dowladdu guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyan kuma xirna fikirka, waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Dr. Bursaliid, intaana ka bixin arintan Cabdiwahaab uu xuduudihii iyo ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya mar la weydiiyey hadda arrinta ah ee xuduudda, wuxuu leeyahay waxaan isla garanayna male, laakiin mar la weydiiyey Uhuru Kenyatta booqashadii hore ee madaxweynuhu farmaajo ku tegay Kenya 2017-kii, Uhuru wuxuu magacaabay Barad Xaawo iyo Dhoobley buu sheegay xuduudda isagu u qirinaya. Dhinaca kale, jamcihii dhoweyd BBC-du maray wareysanaysay agaasimiyaasha madaxtooyada Soomaaliya, mid ka mid ah Cabdinuur wuxuu qirayaa in xadjira laga fahmay hadalkiisa, isagoo yiri dadkii Barad Xaawo deganaa qaar baa xagga u galay oo guryihii u dhistay, kuwii Mandheera qaar baa dhinacaan u soo galay. Marka dowladdii Soomaaliya madaxdeediiba qaarna waxay leeyihiin waxaad moodaa inaysan xuduud aysan jirin ka dhigayaan. Marka arrinta xuduudda aadna maxaad galeeda ku daraysaa intaas? Cabdiwaxid, waxa weeyaan arrin taagan haddii aanay jirin khilaaf dhinaca xuduudda oo sidaas waxaan ka hadlaynaa, waa beriga bas ka hadlaynaa. Haddii aanay jirin xuduudda beriga khilaaf ka jira, Kenya kuma jirtaa inay dhahdeel maraysayna colaada Arsenal ka baqayso. Dowladda Soomaalida iyo shacabiga reer Buulaxabana khilaaf may keeneen oo dagaal iyo colaad may keeneen. Guddi baa loo diray soo noqday madaxweynaha, labada madaxweyne way ka wada hadleen, waxaynu ku heshay in guddi isku dhaf ah loo samayn doono arrinta mar labaad soo fiiriyo. Marka arrinta khilaafka way taagan tahay, ay haddana ilaa guddigaas isku dhafka uu tago oo soo fiiriyo sawir cad la bixin karo ilaa aan warbixintooda helno. Dhinaca kale, marka fiirisid wararka isdhaafdhaafa ee xukuumadda federaalka ka imanaya, waxa weeyaan calaamad khabardarri dowladnimada Soomaaliya meesha ay marayso. Waxay kaloo calaamad u tahay in wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya ay rabeen inay u hadasho ama xataa safaaraddii Nairobi joogtay ay shaqadeedu ahayd inay xukuumadda federaalka iyo guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliya matasho, in shaqadeedii ay madaxtooyo iyo dhallinyaro yaryar oo farsamo ay iska qabsanayaan. Waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda loo daayo, wasaaraddana waxay u idmatay shaqadeeda loo daayo, u qaybsana warbaahin bay leedahay, la taliyaal bay leeyihiin farsamo, wasaaradduna waa ku filan tahay shaqadeed. Dhaqankaana ma ahan wax hadda culays weyn xukuumaddan keligeed ku gaara, xukuumadihii ka horreeyey ilaa tii carta ee Cabdiqaasim baa culays ku jiray. Waxa ajaanibta ay barteen inay Soomaaliya iska walaaqdaan, waxay barteen markii garoon kasoo degaan inay xalana iska degaan madaxdaan, ninay saaxiibihiin uu waaq reer Qurbaawo isla ahaayeenoo afka Ingiriisina ku hadla baasboor ajnabina haysta, inay inta wacanna madaxweynaha ma arki karaayo. Qof muwaadinku ay bil ku qaadanayso inuu madaxweynihiisii arko in ninka ajnabiga saacado gudahood loogu geeyo, mashaariic kala hadla madaxweynaha laga yaabtaa inuu ku wareero waxa lagala hadlayo wasaaraddii lahayd iyo tii arrimaha dibadda u qaabilsan, midna aan la soo marin. Dadka Soomaalida marka khilaafkan hadda soo kala galay in wasiir ku-xigeen uu si u hadlo, agaasimiyaal ay si u hadlaan, madaxweynihiin intuu madaxweyne la hadlo yiraahdo guddi baan isku dhafaan meesha geynayna, waxay calaamad u tahay, fariinna u tahay in xukuumadda dhexe laga rabo inay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda u dayso, wasaaradduna safaaraddeedii ay u idmatay u dayso. Wixii aan ka ahayn qabdiyad oo heer muqdisho in laga hadla aysan habboonayn. Dadka waxay u baahan yihiin wasaaradda ka shaqeeya inay arrimaha dibadda bartaan, diblomaasiyaddana bartaan, iyo inay bartaan farag u dhexeeya arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, oo ah in arrimaha dibaddu ay ka bilowdaan meesha arrimaha gudaha ay ku dhammaadaan. Marba haddii xuduudda jamhuuriyadda wax ka baxsan laga hadlay, shaqada markaas waxaa iska wasaaradda arrimaha dibadda. Hay-adaha amniga soo gelaya arrimaha gudaha soo gelaysa, waxaa soo gelaysa amniga qaranka, waxaa soo gelaya maaliyadda, waxaa soo gelaysa laanta sirdoonka, waxaa soo gelaya xafiisyo cilmi baaris oo ay madaxtooyo yeelan karta ama baarlamaanku yeelan kara ama aqalka sare u yeelan kara, laakiin kulligood fariimahooda halay noqonayaan, sirna waa noqonayaan, wasaaradda arrimaha dibaddana waa soo marayaan. Haddii aanay jirin fursado tababar ama aanay jirin dokumenti marjac oo loo noqdo oo saraakiisha noo joogta wasaaradaha kala duwan ee arrimaha dibadda qaabilsan iyo madaxtooyada sirdoonka, haddii aanay jirin dokumenti marjaca ama tababaradii loo baahnaa aan lahayni, shaqada ugu yaroo la sameeya waxa weeyaan oo qofka qof ugu liita ay tahay inuu ka faa'iidaysto in sida dadka kale ay u dhaqmaan loo dhaqmo. Kiini weyneheeda markuu hadlay maxaa ka dambeeya ay samaysay, ta la fiirsada in laga barto adduunka kale la tacaamulo, waxa ay sameeyeen in laga barto
ilaa inta aan ka gaarin heer isku filnaansho tababaradan u baahannahay iyo hay-adihii dowliga ah dastuurnimadeenii la xisaabtanka ay nooga soo noqonayaan. Haddiise nin walbo idaacad ay wareysato wuxuu rabu iska sheego, waxay dhaawacaysaa qadiyadeennii, waxay xumaan ku noqonaysaa iyo wejigabax. Madaxweynihii hadda soo noqday, heshiisyada soo galay, waxay wejigabax ku noqonaysaa wasaaraddii arrimaha dibadda iskaashiga caalamka oo wasiir leh, oo wasiir ku-xigeen leh, oo wasiir dowla leh, oo xogeeye joogta leh, agaasimagooda agaasimayaal waaxeed leh, ilaa deska officer saraakiil miis miis u fadhida. Kenya miis baa jira oo kenya deska officer la yirahdo, wasaaradda arrimaha dibadda ka samaysa. Muxuu qabanayaa haddii nin walba uu iska hadlo? Waa wareer intiisa le'eg. Waa cudur daarayna, kuma eedaynayno, ma ceebaynayno. Arrinta muhiimka waxa weeyaan waxay calaamad u tahay in dowladnimadeennu ay weli foog tahay. Waddadii inaanan si sax cagta u saarin, laakiin waxaan u baahannahay inaan istarbiyeyno, inaan iscarbinno, inaan dib u noqonno, aanay ceeb nala noqonin, khaladkeenana wax ka barno. Wasaaradda shaqadeeda ha loo daayo. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Dr. Ibrahim Kursaliid. Dr. Cabdi Wahaab, hadda shir waxaan leeyahay baydhabo maantadan waxaa isugu tegeysa madaxdii dowlad goboleedka iyo weliba ra-iisul wasaarihii uu tegey, waxaa laga hadlayay arrimihii amniga iyo waxaasoo kale. Muddo dhowr wi ka horna qolyahan dowlad goboleedku meeshay fadhiyeen, markaas oo kuma fiicnayn ra-iisul wasaaraha in la diro oo markay dhammaystaan asagu meesha ugu tago oo la beexaamiyo waddankii oo abaaro fatahaad iyo lacag la-aan jirto, in waqtigaas saa u gaaban diyaaradahaas iyo waxaas lagu qarash gareeyo. Teeda kale maxaa laga fili karaa marka shirkan hadda baydhabo oo amniga iyo arrimaha looga hadlayo? Kusoo dhow. Horta Cabdiwaaxid, oo inkastoo codkaadu aad u gaaban yahay, codka aad ugu gaabtay, laakiin waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed weliba madaxda gobolada inay noqdaan dad muwaadiniin ah oo xukuumadda ka dambeeya. Waxaad ogtaa walaal waqti muddo aan saa u fogeyn inay u kala dhuuminayaan Imaaraadka, oo haba yaraatee yani dowladda dhexe yani mowqifkay qaadatay mowqifkay dhexdhexaadka ee qiliiska ay ka wacdeen. Marka mushkiladda meesha ka taaganta waxaa weeyaan, haddii aanan la isu tanaasulin, haddii aanan xukunka la isku ixtiraamin, haddii Soomaalinimada micnaha yani waxaa weeyaan aan la ixtiraamin, yani waxaa weeye waddankan yani qarnimadiis way dhumaysaa. Marka hadda inay ku kulmaan baydhabo ku kulmaan ayadoo marka goobjoog ku yahay ra-iisul wasaarihii waxay keenaysaa xoogaa is-afgarad bay keenaysaa in waxyaaba badan laga qanciyo, oo mar waddankan micnaha waxa xaalad waddanka Soomaaliya wuxuu maraya xaalad aad u cakiran buu marayaa, xaaladii ugu xumeed ee taariikhda Soomaaliya maayo maanta marayaa. Marka waxaa loo baahan rag madax ah oo waddankan samata bixiyo, rag madax ah oo waddankan u turo, rag madax ah oo taariikhda galaa loo baahan yahay. Haddii aan taa la helin, waxa weeye runtii waxa weeye nabaddii Soomaaliya laga doonayey iyo istiqlaalkii Soomaaliya laga rabay muddo badan bay qaadanaysaa. Waxaad ogtahay xilligan waa xilli micnaha wax adag baa la marayaa, oo yani webiga yani fatahaado far badan ay dhaceen, roob far badan ay dhaceen, gaajo far badan waddanka ay ka jirto, ammaan xumo far badan ay waddanka ay ka jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada micnaha waxa weeyaan ay isku si u jaan qaadaan oo hal jiha u jaan qaadaan, oo ay joojiyaan kada hadalka ay kala hadlayaan, oo ay joojiyaan isqaqabsiga faraha badan, oo ay joojiyaan waxyaaba fara badan inay ka ilbaxaan loo baahan yahay. Haddii taa la waayo, micnaheedu waxa weeyaan runtii Soomaaliya waxa weeyaan waxay Soomaaliya orange difano le fara kama qodna, oo ah micnaheedu yahay in weli waddanka istiqraarkiisii amnigiisii kala dambeyntiisii ay weli dhiman tahay. Waxaan walaal kuu sheegay, markii Soomaaliya ay burburtay 27 sano ugu dambeysay, waxaa meesha ka baxday maskaxdii ummadda. Yacni institutional memory-gii jiray ayaa meesha ka baxay. Haddii micnaha dadkii macnaha yani waddankan soo wada jiray ama yani intooda nool aan la talagelinin, oo yani habka dowladnimo u shaqeysaan dad aan la barin, dhalinyaradan imanka taadahay aan qaar ka mid aan la barin, micnaha waxa badanaya isqabqabsiga ayaa badanaya, waxa badanaya micnaha waxa weeya in waddanka dhinac u socda la garan waayo, waxay noqonaysaa hata caalamka inuu marti inuu ku wareero. Yani dadka Soomaalida waxay doonayaan yani waxa weeyaan nimankan madaxa gobolada ah, nimankan micnaha madaxda ka ah yani dowlad goboleeda, waxaa loo baahan inay muwaadin noqdaan, waxaa loo baahan yahay inay dowladda dhexla shaqeeyaan, waxaa loo baahan yahay in barnaamijka dowladda dhexe u degsan ay fuliyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad su-aalti inaad tahay micnaha wadda madax banaan oo aad u dhaqantid, oo aad waxaad ogta walaal macaan fiiri, waddanka Nigeria waxaa ka jira yani waxa weye istaadi fara badan ka jira. Suurtagal ma ahan ninka maanta xukuma istaadka Adamawa state ama Borno state ama Ope state intuu baxa
إنه معنا يعني وكدق معنا إمارات كدق معقول ما عقلي مكيني كره إذا دود حوسنا أمريكا هاي السنة مركو حاوية نظام كفدرال كالصومالية ونظام كور كور لوكين أها نظام قريبا أها نظام أمد الصومال شكو ديري أها نظام عنا هذا كتو دك دك صومال لو تلقري أها أي هدن وحمد رونتين إلا دارة عيان ويفهم لا يهين يعني وحويان وحا أستقى يعني لو باين وقبته إيه وحا معنا دولد الحين قبته لو باين وعدوك تاي دولد الحين وحا كو جرو دد بضن ومعنا برلمانتينيانا أو قبلها كي ماضي وحا كو جرو دد بضن وستينة تسا أو قبلها كي ماضي هذه دولد الحين قلدنت هاي أما وحا كو قلدنت وحا لو باين بارمانك نصحا معي بارمانك يا كو جرو وحا كو جرو دد بضن وحبنك يعني قبلها أي هاد كي مادين سنة كي يسعي كرا لكن إن ما أنت يعني قبل يعني قبلنا كا أتوا بها إن مدحوينها وعاية برايم نستا وعاية يعني وزارة المادة بدو سمع الصومالي وحكي الشيء وحي ملك دع كنت شرطة مد الصوماليات وحي ملك ملك دع كنت هاي قرن مد مد الصوماليات وحي ملك دع كنت هاي إن مد الصوماليات معناه وحورو فند وحويان أي أي كم يويسوا أي هلا جويسوا قب كتاي ماكو مدان وح مدان معناه الصوماليات أدبان أدبك هاي سلعة توصل أو هاي ستي إلهي وحن كبر يا مدح ونكسين أو إلهي صصارة لكن هذه الشركة إما كبير ربك الصعود وحلو بهاي مركين أسباب كرد وقدعة إن ما مقبل هذا يعني حكومة دولة الشقيان إن يعني دتك تباريسن دقل على جاره وحكومة أمة الصومالية إن سطر تحلي كان هذا هذا قال وجره ولب يعني حلي كان والله نروح نقول شيء يا رجال نكون حسنا هذا عجيب له كل اللي تبان واركن وملاين يا وده كان كي أنا قاعد أكون والله ما أنت يعني إذا أمرت مدحينا فرماج أوف ما شفنيا أي رجل معارض كها ريلا ودينجا يعني كلونس مسيوكا يعني إنك ويليام روتو هورو كياتا أي حليا سعفنا دورشة قلنا دورشة صن كان صلوا دورشة قلنا دورشة آدي آد معنا وحاورون تلسوق لا في أي أي جاس عفنا يا وح وحشكو عفنا يان بدعينا ورد سكو عفنا يان بدعينا فرباي ورد سكو عفنا يلي أنا سعفنا وحيد عويد ويد عين يعني وحوي ودك أنا وترنو كيني معنا قف كستق من أنا جمد وكو كوي هاي مركز دل كيني أنا وترنو يا عشر لبرايا وح عشر لبرايا وحويان وبحينا فرماج ويان مركز محادي ذي إن بيحي إيجاس إيه وارع إيه حاف إيه مذوبة إيه خيرة إيه فرماج أي كلهم حد يدي ويا سعفيان حد يدي واحد يدي وحورت أجر معي تاعي وحورت أجر ما أنت معي تاني في فلسطين ويا سعفيان ويا مع جماعة السران ودك لون ودك لون تقول محاور حد يدي ودنا الإسلام هين أي نهاية سعفينا ذلك أنا طرنا أنا جا جماعة إسقابسنا هاي محاكوا أودي ذي ناس سعفيان ودك أود طران ومعنا إيه الإسلام بالرمضان الجوجرو ومدى إدباتي سنتاي ومعنا دقالة ما دولة وقية كسعودان سواء قلت ما دولة كفرنا في اتهاد وكسعودان قاجة اي ديرتو محاي محاو دي دي تتكلم او يعني او يعني نقن كسومالي اوي او من سيال كسومالي دا اوي او يعني نقن كسومالي الويقاني اوي او قبلين السومالي دا اوي ورمحاد دي دي وحمحاي محاي وكل ملايين محاي يعني انت هل ملي سوي ماذان اي ما سعفي ملايين بحي انت هل ملي سوي هل بنا بجأي ايو الوين ولا الفيري ضد اخيارة وحلو الشاكية ماها ناقبا وحيل شالي رافر ويلا دقما أف شوي لا نعس شوي لا دقما إذا شئت حارب بدن أباد وقتي هنتي بدن أباد وقتي مركا وحد مركا ده حوالي مركا على رأي لا نعل رابك خبرت أغلب إلى دحيت الواحد يلي سوى دقمي كاريت كارية بل وحيت هلك أنت في دستان إسكسور جست إسكسور جست روك حرقة روك حرقة وح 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 تشرع أسكديك مركا وحد عادي مركا مركي الأركي الدقمة دي تشرع روك حرقة هي تسوي عفسدان وما تبي عفسدان waxaan ku sheegayaa hadii maanta biixi iyo gas iyo ware iyo haf iyo madobe iyo khayre iyo farbaaje isu imaadaan waxa way caalamka u cabsanayaan dadhamaan wadamo jira ku cabsanayaan ana runtan ku sheegay waxa weeyaan wax kale iska dhaxta caalamka xataa argagaxa galay maxaa diidi marka dadkeena Soomaalida maxaa hortaagan waranagu isku muslimna isku afa isku diina isku dhaqana isku qiblada yaani isku ilaaha maxaan u hadli maxay ku dhacday inaan wada hadli weyn maxay ku dhacday inaan geed wada galno maxay ku dhacay weyn war maxay tahay waxaan ku sheegay walaal Cabdi Waahid waxaan ku sheegay dadka maanta Soomaalida ee nool xilligan maanta dadka qofka Soomaali nool qofki ugu tayo xuma ee Soomaali weeyaan waqti maanta aniga aad Ibraahim aan noolnahay war odiga Soomaaliyeed ee 1940 noola waana quality aan wanaag fiicna aadnu kal fiican war waxa loo quality waa very low quality weeyaan waxaan aad aniga aan joogna xilliga maanta aniga aan noolnahay Soomaalida maanta aan noolnahay waa xilliga Soomaalida ugu xunta way taariikhdu ugu xunta wayaan xilli waxaan ku soo aadnay dad quality aan lahayn oo aan micnaa aan u qalmin xukunkina iyo ibadaan xilli waxaan ku soo aadnay in Soomaaliya madax Ilaahay ugu dhigay umad micnaa liidata oo dadka ugu liitaa ay Ilaahay ugu soo aadnay
haddii taa aan la helin, haddaan isu tira zulin oo dadkii micnaha waxa weeye fiiri walaal xadiisaan ku xusuusanaya rasuulka sal allahu calayhi wasallam leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay idaa usrat amru ligayri ahli fantadir saaca, haddii umur loo tiriyo qof aan ehel u ahayn qiyaamiyaasanu war ilaahay waxuu nagu imtixaanay umad soomaali ku imtixaanay dad waxa weeye runtaan u qalmi xukun inay imaadaan, ilaahay wuxuu ku imtixaanay dad mele u socdaan imale u socda inaanan garanayn, ilaahay wuxuu ku imtixaanay umad micnaha sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo haybadoodii iyo dalkoodii iyo ummadoodii iibinaya baartailahay waxaa kabadina ummadda soomaaliyeed in kuwaan ilahay usoo hanuuniyo oo wadadku hanuusha hadduu ilahay hanuun u qorin ilahay inuu halaaga maarta ilahay inuu halaaga amin dr cabdi waa saxsan tahay waa sax weeye hadal garan weeye dr ibraahim waa ujeedaa cabdiwahaab wuxuu ka hadlaya arrin saxa weeye arrin qiiro keenaysa soomaalida dhihi jirtay meeshii cirka laga sugeeyey baa ceeryaama ka timid hadda cabdiwahaab waa ujeedaa wuxuu ka hadlayo iyadoo saas jirto oo horumar la filayey meelihii nabadda ahaa hadda soomaaliya somalilan iyo puntland baa isku bilaabay marka dagaalka tubaraq maxaad ka leedahay marka arrintaas abdiwaxid cabdiwahaab waa burqaday waxay calaamad u tahay in damiirka qofka soomaaliga uusan dhimanin inta dad cabdiwahaab oo kale ay nool yihiin weli rajaan leenahay ilaahay idinkiina ma rajo dhigayna khayrka maqan doonta beidnillah waxaan u rajaynay in ilaahay ka dhigo subxaana tukarag waxa ka dhacaya waa masiibo qaran shaqo ree hargeysa iyo ree garowe keliya iska leeyihiin ama dadka deegaanka ee lagu dagaalamay ama xuduud ahaan xuduud ingiriis loo calaamadaystay ama beel ahaan beel reegarow la dhalatay oo calaamadaysanaya way ka weyntahay waa dad soomaaliyeed in mustaqbalkooda lagu qamaaro oo dumarkooda la qufsado caruurtooda la mustaqbal tiro birmageedadooda lagu xisaabtamo in la isku dullaysto la isku xumeeya waa arrin aan la qaadan karin qofka reer kismaayoodkaa dhibta ka reer baydhaboodkaa dhibta qofka reer jowhara dhibta ka ree garow iyo ree hargeysa dhibta ree boora ma dhibta waa arrin xanuunkeed leh ree diridhab aan u fiicnayn ree jabuuti aan u fiicnayn ree gaarisa aan u fiicnayn waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'idaysto fursaddan maanta inaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryo wixii dhintay inuu u naxariisto firdowsa lacala geeyo wixii ku dhaawacmay ilaahay hadda dhibaataysanna ilaahay subxaanahu watacaala inuu u dhibdhaamo madaxda labada dhinac ee ree maamulada hargeysa iyo garowana aan ugu baaqo in si shuruud la-aan ay xabadda ku joojiyaan colaadana la joojiyo dadka gobollada ku dhashayna ay fariistaan oo xisaabtamaan bal waxa ay maslaxadda ugu jirto in garow iyo hargeysa la isku fiirsado inay isku kiindilaan oo arrin fiican ma aha dad soomaaliyadaa tihiin masiirkiina inaad u tashataan haddaad hargeysa ku raacaysaan nooca waalida ah iyo haddaad garow ku raacaysaan nooca waalida kale laftigeeda ee argoosigaaba inaad tashataan oo loo baahan yahay in la helo hal dad oo soomaaliyeed gobollo soomaaliyeed inta aan ree hargeysa kala xaalaynana in nabad laga shaqeeyo sidii jamhuuriyadda laisugu soo celin lahaa loo dalkii loo nabadayn lahaa oo dib loogu midayn lahaana aan ka wada shaqeyn dhinaca kale markaad ka fiirisid waayadan dambe warar kala soo baxay in arrinta tukaraq ay tahay arrin soomaalida laftigeeda ka baxsan ceelal shidaal iyo waxaan loo joogina dagaal istraatiijiyadeed iyo mid joqraafiba oo ajaanib ay ku lug leeyihiin baa la tilmaamayaa ma raba in aan fakaradaas munaafaqadaas sii raad raaco laakiin meeshaas haddii shidaal ku jiro iyo haddii khayraad dabiici kale uu ku jiraba mid ajnabi u yaalla maahna waa mid dadka soomaalida u yaalla waa mid wiilka muqdisho ku dhalan doona iska daa kuwa jooga ku dhalan doona uu iska leeyahay oo fiirsan iyo difaaceeda inuu iska leeyahay mid hargeysa ku dhashay iyo mid garow ku dhalan doonaan uusan wax xurma ugu haynayn leanna waa dal soomaaliyeed waa dhul soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed wax meesha ku le-anaya waxaan rabaa inaad xusuusnaataan maalin kasta waxa dhacaya maalin kasta oo timaada waxa dhacaya biixi iyo ma aha gees waxa keliya aan la hadlayo waxaan la hadlayaa hogaamiyaasha soomaalida iyo kuwa isu qaba inay hogaamiyaad yihiinba kuwa noo ah iyo kuwa isu qaba inay yihiinba warka aan kala caddeeyo maalin kasta oo dhalata ilaahay dhinaciisa kasoo dhalataa waxaad ogaataan waxa aad samaynaysaan ilaahayna markhaati waa ka yahay zamanna waa idinku socda waqti baa idinku socdo taariikh la idinka qoray waxaa la idiin qaatay inaad xeeladaysataan nabadna kusoo dabaashaan quruxna isaga dhamaysaan aydnan dembiga isku badinin rikoorkiinana iska halayn leanna mustaqbalna waa leedihiin xaasas iyo caruurna waa leedihiin mustaqbal inaad ayagana u turtaan annagana noo turtaan dadkaas masaakiinta ee la laynayna aad u turtaan waa bil ramadaan ilaahay nooga yaafan diintiina u noqotaan dadka reer tukaraq waxay leeyihiin xaqa asaasiga ah ee caalamiga ah ee diiniga ah ee bani aadannimo ee dastuuri ka hargeysa jooga uu leeyahay ka garowa jooga uu leeyahay ka muqdisho jooga uu leeyahay
ma galaan qamaar dadkaas ma galaan maalina inta loo caybsado laba siyaasi ay muufo uga doonato garow maalina inta loo caybsado inay hargeysa looga doonto waxoogaa shilimaada labada dekadood ee dadka lagu laaluushaana ay yihiin dekada soomaaliyeed oo xaaraan lagu haysta arrinna qabata maahan ilaahay ka yaaba way yar yihiin dadka runta idinla hadli karo ay niyadooda saafiga tahay oo ay runta ka tahay waxa ay sheegayaan fursada haysataan lianna geeridu waa xaq waana ajal waana sunno kowni oo ilaahi subxaana watacaala uu nagu addoonsaday muuse bixi goor u dhimanaya isma oga gaas goortu dhimanayana isma oga weli firaaqa haysataan waa nooshihiin qoraxduna meeshii laga firbay ma ahane qorax kasoo bax kama soo baxaysa weli waa nooshihiin waa neefsanaysaan toobada idin furan dadka isku luminina ilaahay ka yaaba mustaqbalkeena siyaasadeedna u tura xaqa reetu ka raq ay u leeyihiin ee mid asaasi ah ee mid islaama ee mid dastuuri ah ee mid caalami ee mid bani aadanimana ilaaliya dadkaas biyo iyo caanay afuray u baahayin xabada ma baahna waa tahay daawadayaal waa shawgi gaar haye oo idinkaga imaanayay istuudiyaha iyaga magaalada london waxaa idinla socodsiinaya anigu ah cabdulwaaxid cabdullaahi khaliif waxaa isku soo dabaraday ustaad muxiyuddiin diriyo nuur wadani oo kanada jooga iyo walaalo kale oo dib insha allahu aad ka arki doontaan waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka waxaa noo martiya laba dhaktar oo culus waa dhaktar cabdiwahaab amed iyo dhaktar ibraahim ku magac dheer bursaliid waxaan iiga baahnayn tacriif marka labadoodaba hal su-aala hadda waa labadaba ku wajahayaa bursaliid adaan kugu soo celinaya bursaliid arrintan badda dacwadii waad ogeyd dacwadii socotay aad ogeyd oo dadkao dhan ka warqabay waxay ahayd in i c j qaadi kartay in kale waanu ku guulaysanay hadda 18 bishan soomaaliya waxay ahayd inay warqaddii dacwadda soo gudbiso dagaalkii weynaa hadduu bilaabanayaa laakiin sida muuqata ergadii hore qareemadii wax wara kama hayno marka haddaa la rabay in juhdiga la badiyo marka arrintaas tuhun baa jira maxaad ka leedahay marka arrintaasi arrinta badda laba arrimood oo muhiima baa jira waa mid oo marka arrin ay maxkamad hor taallo aad in looga sheekeeyo oo la farageliya kuma haboona waxay ku fiican tahay in maxkamadda laga warsugo sidaasna loo sugo dhinaca kale marka aad ka fiirisid xog badan kama haynin oo meesha ay maraysay ma haynin laakiin wararka soo duulaya markaad fiirisid safarka hadda u dambeeyey madaxweynaha iyo suuqa wararka soo galay markaad fiirisid xukuumaddii hore meeshay uga tagtay xukuumaddan dambe qaabdhaqankeeda siyaasadeed iyo la tacaamulka keenya saaxiibtinimada aadka u dhow waxaad moodaa inaan culays badan u jiri doonin maxkamadda go-aankeedana uu kama dambays noqon doono kadibna ay labada dalba u furantahay wadiiqaa inay mar walba wada hadli karaan waxay rabaan ay diblomaasi ku dhamaysan karaan laakiin inta laga gaaray go-aan maxkamadeed oo cad laga helayo ay muhiim tahay in loo daayo wax wada hadalna aan la isku dayin oo diblomaasiyeed iyo isshukaansi iyo isxodxodasho toona oo qareennada i c j fadhiya hey looga dambay wixii go-aana ay soo saaraan dhinaca kale laba fariimoodba waa u muhiim wey fariin waxay ku socotaa xukuumadda kenya midna waxay ku socotaa xukuumadda soomaaliya iyo shacabweynaheeda soomaaliyeed kenya waxaa la gudboon mar haddii xukuumadda soomaalida ay jamhuuriyadda soomaalida ay go-aansatay in maxkamad lagu kala baxaa inay cabsida iska daayaan iyo iimaan darrada iyo kalsooni darrada oo ay walaalahood ka filaan in wanaag wax ku dhammaan doonaan maxkamaddan ay go-aankeeda sugaan inaan dad la laaluushin inaan la xudxudanin inaan isla iska dawarin inaan warar ku tirikuteena warbaahinta la isu dhigin ama twitterkoon la dhihin soomaalida hoosaan wada hadlayna waxbaa noo socda waa soo celin doonaa midnana halka laba wasiir intay isu jawaabaan markaas wejigabax imaan lahaa in wasiir kalena uu yidhahdo maya waxaan hoos wada hadal midnana ma jiraan lagaba yaaba xataa madaxweyne inay ka daba hadasho ama qofun baarlamaaniya ama senator asna ka daba hadlo oo sidii horoo dhacday hadda waxyar koran ka hadlaynay foolxumo iyo ceeb iyo loo baxo ee wejigabax kale xukuumadda soomaalida waxaan rabaa inaan ku guubaabiyo in kiiska sidii xukuumaddii hore ay u waday ay si ikhlaasa oo lilaahaya usii wado shacbigana ay tusto waxa loo idmaday inay ahayd inay jamhuuriyadda ilaaliyaan min dastuur bad berri iyo hawaba sidiina ay uga guungaaraan laakiin in ay jiraan wadiiqooyin diblomaasiyadeed oo wax kasta lagu heshiin karo laakiin waa inuu noqdaa marka go-aanka maxkamadda ay soo gabagabowda waa tahay doctor cabdiwahaab adna sidoo kale arrintan aad baad uga warqabtaa marka maxaad ku daraysaa arrintan badda ka leedahadna cabdiwaxid intaad iga wareejin xeeraan ku celi waxaa kaloo jiro muhiim oo aan rabaa inaan dadka soomaalida ku baraarujiyo xukuumadda haddii ay halmaansan tahay ama ka yara jirta ama ku baraarujiyo shacbiweynaha soomaalida aan xusuusiyo labada aqal ee maantay uu ilaahay nabaday
annagu ogsida lagu soo xulay iyo waxa ay yihiin iyo damiirkooda haddana aan marnana aaminsanayn in damiirka qofka soomaaliga uu dhimanayo in sharcigii 37 ah indhaha lagu hayo oo aan economic exclusive economic zone marnana qaadin oo 12 nautical mile oo ahaayo 2,500 lagu daray 350 indhaha lagu hayo oo dadka soomaalida ku baraarugaan lianna maxkamadda waxa hadda noo jira ma ku cadda sharcigii 37 kaasaa mar walba biyaha soomaalida meel dhigaya kenya waxaan xuduud la leenahay iyo wax khayraad aan leenahay oo dhammaan siin karnaa haafaan ka siin karnaa keedayna siin karta waxaan isa siin karna iyo xukuumad muqdisho fadhida iyo xukuumad nairobi fadhida saaxiibtinimo khaasoo ka dhexaysa muhiimadda maa muhiimadda waxaa weeyaan marka arrinku uu qadiyad tago waa inaad difaacdid kadib waxaa rabta suuriya ka bixi daarati nadiif laakiin qadiyad markay tagto waa inaad shuruucda dalka u degsan min dastuur iyo qawaaniintii hore ilaa dastuurkii 6-kii oo marjac noo ah kii 89-kii iyo 90-kii xukuumaddii kacaanka oo marjac kale ah ilaa xeer hoosaadadii kala duwanaaye aan ku meelgaarka u wada bixinay dastuurka ugu yeeri jirnay carta ka soo bilowday sheekh shariif dadaalkiisi uu sameeyey kii u dhexeeyey bagaati lagu soo qoray ka hadda loo joogo aan weli xalaal ahaynba kulligood marjac inay noqdaan laakiin waxaasoo dhan ay ka awlasan yihiin oo ka muhiimsan yihiin in shareecada la fiiriyo dhaqanka soomaalida la fiiriyo qofka soomaaliga wuxuu u baahan yahy dantiisii maslaxaddiisa oo maantu ilaahay idin badayna la fiiriyo oo la rabo in loo difaaco baddiisa in loo difaaco berigiisa in loo difaaco hawadiisa iyo in laga shaqeeyo asaga xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa in loo ilaaliyo meesha in lacaga la gurto ama koox yar ay talada xayuubsato ama meelaha la isku fiirsado bil ramadaan tuulooyin la isugu habarwacday in dagaal jifa-a la galo iyadoo ajaanibdooda lala gelayo waa waxa weeyaan dardaaran intiisa leeyo tuma la tusaluna yowmain cani naciim in kursi lagu dhiiba waa nimcooyinka ilaahay bixiyey waardiy u baahanyay waa tahay aad baan idinka mahad celinayaa saad adinkoo saaxiibaayo warka kala qaadanaya marka doctor cabdi wahaab kusoo dhawaadna arrintaas doctor ruhaantii waxaan malaynaa doctor ibrahim hadda ku dhameeyey intuu doctor ibrahim ku yidhi allah ku waafaca waxaan kula kuu sheegayaa horta waxaa hadda laga hadlay inta badan waxay ka mid ahay ganacsiga iyo securityga iyo waxbarasho waxaasay hadda kamada hadlay laakiin hal mid aan ku xusuusinayaa haltaa ka dhulka soomaalida ka mid ah ibraahim ma bixin karo farmaajina ma bixin karo cabdiwaaxid ma bixin karo cabdilla ma bixin karo taas horta xaqiiqo waa taayada haltaa ka dhulka soomaalida ka mid ah cid maanta bixin karta ma laha walaa ibraahim aan bixin karin ibraahim aan bixin karin walaa farmaaj aan bixin karin walaa cabdilwaaxid kaa ka soo hadlay london aan bixin karin walaa anaan bixin karin taartu waa muqadas weeyaan midda kale waxa weeyaan walaal dadka soomaalida badanaa waxa weeye dad iska yani iska xan badan weeyaan ilaa hadda wax soomaalida waxayda warkay jira baa cakaaro iman weli ilaa hadda wax hadda laga wada hadlay oo ku saabsan badda hadda aniga ma arkin kumirkiga kuma arkin laakiin haddii ay jiraan wax la soo hoosaysana ay jiraan way soo bixi doontaa maxaa yeelay taariikh 19 bishan waxaa loo baahan yahay inay qaaranadu inay geeyaan dacwadda inay geeyaan marka wararka hadda social media aan ku arkayn oo macnaha dhulaa la bixiyey iyo ceelkii baa la qaybsaday iyo yacni ganacsiga meesha ka socday iyo waxaas kulli iska dhaafa maxaa yeelay waxaan wax saxo luhbo ma ahan waxa luhbo waxay imaan doonaan markay maxkamaddu ay go-aan ka gaarto markay qaaranadu ay tagaan taariikh 19 ay imaan doonaan markaasaa go-aanka waxa imaan doono waxa saxa ah ee lagu heshiyey by the scene inta ka horeysa waxa waa iska beenbeen waxa social media ay qurayaan waxyaaba dadka ay sheegayaan yacni waxa weeye runtii waxaa loo baahan yahay dadka soomaalida ah ee media ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay inay dad mas-uul ay noqdaan oo micnaha dadka akhbaaraadka imada ay gudbinayaan wiy akhbaaraad saxa ayaa loo baahan yahay laakiin ilaa hadda booqashada madaxweynaha ku imaada waddanka kenya arrintan hadda yacni xeebta lagama hadlina umaleynaa laakiin hadday jirto yacni waxa weeyaan bannaanku imaan doonaa juun 18 ma foga qareenadii micnaha loogu talagay soomaalida qabsa meeshay tegi doonaan qareenadii kenya qabsatan meeshay tegi doonaan soomaalida afar badooday sheegatay in la siiyo kenya 6 badood bay sheegtay laakiin wixii lagu heshiiyey hadday jiraan wax isbeddel uu jiro markaan aragno waxa meesha ku qoran ama maxkamadda sidii loo tagay ama yacni qareenadu yani dacwadda meesha ay geeyeen markaas ayaan wax ka sheegi karaynaa laakiin hadda arrintani waxay la taalaa maxkamadda la taalaa maxkamaddaana go-aan ka gaari doonta maarta waa tahay daawadayaal waxaan joognaa gebagabadii barnaamijka waa showga gaar haye oo idinkaga imaanayay studiyaha iyaga magaalada london waxaa idinla socodsiinaya anigu waa cabdulwaaxid cabdullahi khaliif waxaa isku soo dubriday al-ustaad muxiyuddiin diryanuur wadani oo kanada jooga gaar haye waa golahaas gacalka soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin dowladda guna kama qaadano mucaaradkana gacansaar lama lihin cid gooni ahna uma adeegno fikirka
waa lagu kala gedsilaan karaa, laakiin danta guud waa mid goori ayaan gabagabada hadalku waan ku garowne gaar hayow geyiga ilaali. Si aan idinka ballanqaadnay, waxaan idiin keennaa labeentii Soomaalida oo culummo iyo dhaqaatiir iyo aqoonyahanadii jaamacadaha macalimiinta ka ahaa hal abuurno cid kastaa idin keenaa. Marka gabagabadii baan joognaa, Dr. Cabdiwahaab adaan kugu soo celinayaa su-aashuna labadiin waynu ku socotaa. Dad badan baa aaminsan dowladaha Soomaaliya waayaha dambe waxay noqdeen ololaa la gelaya xukunka imaanaysa balaato bay ku soconaysaa laba sano ama hal sano iyo bar laba sano kadib waxaa imaanaya doorashadii ku xogtay in loo ololeeyo. Marka dad badan baa hadda leh tan madaxweyne farmaajo ee khayrna waa saas oo kale hadda waxaa bilaabaya iyadoo waxba waddankii loo qaban in hadda la galo doorashooyinkii yaa imaan doona waxaas. Marka adigu saasaa qabtaa mise rajaa qabtaa? Kusoo dhowow. Horta walaal waxa weeyaan haddii farmaajo ee khayre ay macnaha dalka samatay mixin waayaan oo dalka micnaha yacni ay vision la imaan waayaan oo ajenda cad oo umadan lagu dhibka looga bixina ay la imaan waayaan, haddii dalkii inu si waddanka idin sii waayaan, haddii dadka heshiisiin kari waayaan, waxay marayaan waddadii Xasan Sheekh oo maray. Xasan Sheekh waddadoo maray raisaarihiisi ayay mari doonaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan wax maanta u baahan yihiin nin hogaamiye ah oo macnaha yacni fikir leh oo ummaddan ajenda la imaaday oo dhinaca dhaqaalihii, dhinacii warshadihii, dhinacii baarihii shaqo abuuri karayo, la jaanqaadi karayo caalamka si u socdo, la jaanqaadi karayo yacni dhibka maanta ummaddan ku habsatay yacni faragelintan qaawan ee macnaha yacni wadamada shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku hayaan yacni la tacaali karayo oo si xikmad leh oo macnaha aad u wanaagsan dalka u sabata bixin karayo. Haddii taa ay samayn kari waayaan ay ku guuldaraystaan oo ay macnaha yacni ay noqdaan caloshada cayaar ay noqdaan oo caloshada ay ka badin waayaan, waxay marayaan xukuumadii ayaga ka horreeyay meesha marayna marayaan. Taariikhdana qofay cafeynaysa ma laha. Haddada in kasta ummadda Soomaaliyeed wax tara, ummadda Soomaaliyeed mehel maanta meelba ugu qoran yahay. Marka xilligan adag ay ku soo aadeen, hadday samata bixiyaan oo ummadda ay kasbadaan oo micnaha yacni ummadda yacni ay horumar keenaan, yacni waa la doorani, dib baa loo dooranayaa. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay ummadda wax shaqo abuuri karayo, wax samata bixin karayo, wax cadowgan gurunaya ka celin kara, cadowgan maanta ku habsaday ee gurunaya ka celin kara. Haddii taa ay sabay ummadda ay heshiisiyaan oo micnaha waxa weeye dalka micnaha ay samata bixiyaan, yacni waxa weeye iska taa afar sano afar kale ugu daray, sideed kale ugu daray, sideed kale ugu daraya. Laakiin haddii ay dhacdo in yacni qaabka hadda u socdaan ee fadhiid ay noqdaan hoos u hoobtaan, dee rag badan dowladdan Ibrahim baa kamid ragaan dowladdan insha allahu tacala meesha iman doona haddii ilaah raalli ka noqdo. Marka waa inay marka meesha baneeyaan, maarta waa inay meesha baneeyaan oo rag marka awoodi karayo karti leh meesha marka ay qabtaan oo dalka marka ay sabati bixiyaan. Waxay ku xiran tahay qaabka ay mucaamilaan, qaabka ay dadka u mucaamilaan iyo qaabka ay u dhaqmaan ay ku xiran tahay doorashada socota. Waa tahay Dr. Ibrahim, waxaa kusoo xiraysaa adna arrintaa kale. Horta nimankaanu waxaad moodaa waxoogaa inay ka yara duwan yihiin xukuumadii hore na soo mari jiray. Waxaan sabab uga dhigayaa dadka Soomaalida oo iimaansaday madaxweynaha hadda noo joogay, madaxweynaha jamhuuriyadda Farmaajo, nin iska niyadsan waaye laakiin rakaabkiisa ay qariban yihiin. Ilaahay ra-iisul wasaare wax badan inaan ka dhaho ma rabo, wuu dadaalayaa inaan niyad jabiyo ma rabo. Xukuumadda dhowr wasaaradoodba aad u calaamadaysan, waxaan si gaara jeclaan lahaa inaan u tilmaamo wasiir Bayle inaan labayo saddexin waayana ma rabo dad kale aan niyad jabiyo. Marka keligiis aan kasoo qaado si qayro caadi u shaqaynaya. Isbeddelkii baarlamaanka lagu sameeyey arrin fiican ma ahayn, faragelin bay ahayd, mana haboona in aqalka sare haddana la aado ama la sii walaaqo ama la isku day inta baarlamaanka iyo senatka doorashada dambe samayn doona. Doorasho qof iyo coda ma dhici doonto inta la yiraahdo in baarlamaankii haddana laka bedesho macmil lasoo sameeyo arrin wanaagsan maahan. Aniga raja ii muuqata weli ma arko in doorasho qof iyo cod ah loo bixi doono xilliga soo socda, laakiin raja ii muuqata in noocun doorasho tan ka qurux badan ay imaan doonto. Waxaase la iska rabaa xukuumadda inay xoogga saarto inay iska daayaan ololaha doorashadu hadda ay ku jiraan, ay xoogga saaraan in mucaaradka xalaashaa cod la siiyo, wixii ay khaldaan in lala sixi karo, labada aqal inay shaqadooda u daayaan u madax banaayaan, garsoorka in madax banaanidiisa la siiyo, xafiiska madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sida quruxda badan ay u wada shaqeynayaan sii socoto, maamul goboleedada in talada la geliyo, hargeysa dib u heshiisiintii wadahadalladii in dib loo bilaabo weliba la dardar geliyo, sidoo kale bulshada rayidka in kaalin cad la siiyo, shaqo abuur in dhallinyarada loo sameeyo, hay-adaha dowliga hay-adaha adag oo daacada in laga dhigo,
kaabayaasha dhaqaale in xoogga la saaro. Dowladda inay u soo jeesato wixii aanu idmanay inay xoogga saarto dastuurka xalaalayntiisa, ciidan qaran oo nagu filan in la sameeyo, meesha caalamkana loo majaamileeyo, diblomaasiyad loo isticmaalo, soomaalidana tawaaluc inta lala fariisto, qof kasta lala fariisto, lala guriyo, la yidhaa maxaa kugu san, kursiga ma kaaga taga. Haddii muuse biixi uu ku qancayo inuu kursiga farmaajo qaato, in farmaajo uu tanasulo oo muuse biixi amarna loo soo fariisto, hadday ku qancayaan in Hargeysa naga xukumaana la geeyo, intii jamhuuriyadda la kala goyn lahaa. Waxaan u baahannahay inaan ololaha doorashada iska dayno, hal la ogaada, Soomaaliya weligeed inay dooratay marag madaxweyne nooma noqonayo, weligeed afar kale uguma darin, kanna uguma dari doonto, haddana uma bilaabayso. Asagana waxay u roon inuu mandeelihii labaad oo jamhuuriyadda Soomaalida uu noo noqdo, haddaba uu sii sheego yaraada ma istaagaye, afartan hala ila shaqeeyo, hala ikaalmeeyo. Afartan sano nimankan quruxa ku dhammaysteen, doorashadana dad geli kara, kuwa noo jooga iyo kuwo kaloo lagu soo darayba aan agaasimanno, xooggana ha la saaro olole inta la iska daayo in jamhuuriyadda loo khaadimo, dadka Soomaalida loo khaadimo, arrimaha xasaasigeena taabanayana la galo. Dib u heshiisiin qaran ay kow ka tahay, dastuurka xalaalayntiisa ay laba ka tahay, ciidan dhis uu saddex tahay, kaabayaashii dhaqaalaha, shaqo abuur, dadka Soomaalida inay dareemaan in khaadimiin loo yahay, aan siyaasiyiin wax xukuma ahayn. Haddii kale heestii ninkii Misriga aan xusuusiyey ahayd, khud ilmanaasib walmakaasib, lahjada Misriga wil bay yidhahdaan, khud ilmanaasib walmakaasib laakiin khallu lilwatan, war waxaa rabtaan oo jagaa iyo hanti qaata, laakiin dalka noo daaya, fadlan dalka noo daaya, waxay raacin in daarna haddii ay suurta gasho. Waa tahay Dr. Cabdiwahaab, maxaa kusoo xiraysaa marka waad daadsantihiin waydiinkeeda, maxaa kusoo xiraysaa? Walaal, waxaan kusoo dabagabaynayaa waxa weeyaan, xukuumadda waxaa la gudboon afar shay inay qaada ayaa muhiim ah. Mid waxa weeyaan in macnaha yacni ay dib heshiis rasmi ay samayso, ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isu geliso. Waxa weeye dagaalada imanka gobada waqooyi kasocda in la joojiyo, in imanka gobada waqooyi yani Soomaaliland wada hadal lala furo. Waxa weeyaan maama gobolada in lagu qanciyo in arrimaha dibadda loo daayo, xukuumadda loo daayo, oo xukuumadda ay wadanka ay maamusho. Waxaa kaloo ku talin lahaa in yani waxa institution wadanka in la dhiso, wasaaradihii iyo wakaaladihii wadanka in la dhiso. Waxaan ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay xukuumadda la shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in waxa weeye inay muwaadin noqdaan, dalkooda ay u turaan, dadkooda ay u turaan, diintooda ay u turaan, oo micnaha waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali madaxweyne ma noqon karaa. Marka waxa weeye dastuurka wadanka, anigu waxaa Dr. Ibrahim ku khilaafsanahay, waxa weeye dastuurka imanka jira dastuur xalaala ma aha. Dastuur wuxuu dastuur noqonayaa marka dadku codayaan, oo micnaha waxa weeyaan xalaal noqon karaa. Dastuurkii 1916 kaasa xalaal leh, kaasa xalaala ummaday u codaysay, kaasa lagu dhaqma. Waxaan dastuur maaha, waxaan waa wax la soo dhoobay oo daaqada laga soo geliyay, waxa jira maaha. Waa ummad Soomaaliyeed hadaan lagu tuuraya, cid codaysan lama yaqaana, cid kaantan lama yaqaana, cid wadanka soo gelisan lama garanayo, cidii aan samaysan lama yaqaano, oo wax ummadda Soomaaliyeed kor loo keenay, ummadda Soomaaliye lagu halaagaa waay. Marka waxaa fiican haddii kii hore la sameyn karo, la soo celin karo, oo amendment lagu sameeyo, amendment lagu sameeyo, meelaha ka duwan yani laga bedelo, marka saas ha lagu wado wadankii. Dadka Soomaaliyeed waxaa fiican in madaxdu ay ka dambeeyaan, inay akhlaaq leeyihiin, oo dadka Soomaaliyeed edeb ay yeeshaan, oo madaxdu ay ka dambeeyaan, oo madaxweynaha iyo ra-iisul-wasaaraha lagu ixtiraamo, yani kursiga ayaa lagu ixtiraamo, in waxa weeye ragga yani go'aamada lagu ixtiraamo, kursigooda lagu ixtiraamo, in dadku ay kala dambeeyaan, oo marka in sushirada la dhisaa. Taasaa ummadda Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, yani nidaam cusub oo micnaha foreign policy cusub oo wadamada jiraanka lagu dhaqmo, foreign policy cusub oo caalamka lagu dhaqmo, foreign policy cusub oo micnaha wada yurubka lagu dhaqmo, in la qoro dadka technocratka loo yeero, oo micnaha la tashto. Waxaad arkaysaa madaxweynaha micnaha arkaysaa laba naagood dhucile ag fadhiyaan Soomaaliya oo madaxweyne kale la shiraya, waxaas adduunka meelay ka socota malaha. Waxaa weye ragga khubarada yani loo yeero, madaxweynaha ila la taliyaan, dadka wasiirada lala taliyo, yani la sameeyo dad khubaro ah oo micnaha jaangooya micnaha siyaasada arrimaha dibadda Soomaaliya jaangooya. Haddii taa la waayo, waxaa weeyaan wadan ma socon karayo. Gobolada waqooyi walaalaha Soomaalida waxay tiraahdaa haddii walaalkaa ay caruurtaada gaarto gacantaada hala jirto, waa in loo tagaa, waa in caalanka loo geeyaa, waa in musbixi la warniyo kaale, kaalin adigana kaale adigana xukun. Hadda adig macnaa diiday ku xukunaa diiday, kaale adigana xukun, walaalkay baa tahay. Waxa weeyaan waa in walaalnimo loo muujiyo gobolada waqooyi, oo loo turaa dad walaalaheen weeyaan. Waa in gobolada Puntland sidoo kale dagaalada la joojiyaa, oo macnaha Cabdiweli iyo Muuse Biixi iyo Farmaajo waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay ehel ah. Yacni waxa weeye dadka maanta Ramadaan la joogo, ummadda wiil Soomaaliyeed inuu dhiiggiisa maanta daato anagu uma talagelin. Wiilka Soomaaliyeed dhiiggiisa qaali weeyaan,
وإن ديجا لجوجيا حلقة في الصومال نجد انت وحويا وحنويا لصويا دسك الصومال ويري دد يرواي دد بدل ما أهن هل قويس واحد دقال لما يه وحان إلا سكنافة وحان وحان اللي ودك اللي هو علنين يعني كون سقال بقو سقاش نسوها نقو علنين هوري لو صعدة إنا وحان قدال الله فيرين قبيل واحد تري واي قبيل واحد تري واي واحد كيري واي قرارين واحد كيري واي قبيل وحويا ودو وان نقو واي وروحان جيف جيف دي اسكنافة قفل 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 تلوسو على قتاقة اسكنافة تلوسو انتو على قتاقة وعني وحان لها يقفان سحلان قرع لان يعني وحوي يعني قرص لان يعني عيد لان تين لان روح اسكنافة لان لانها اسكنافة واحد جرمها ور هل مدحينا قبلات هل مدحينا قبل فرما جوا هل برايم مستقبل برايم مستقبل حوي خير رويات ولا ريال او سوت نزلة ولا ريال او مارت سطرة ولا ريال او حس كنافة وحان وحوي وحوي الله ما تضل صدق سنة صدق من يوحس شقي ويات إما كان ما شقي كريام رجع وقوي على كقادة على كقادة وقوي جيا واقع على كقها أي كون استقال بقول اللحن كأي على ككيران إذا كانت ما تعالى كان جينا وأنا ولا ريال غال لي هذا بل إذا كان حكومة سؤال الدكتور إبراهيم الشاقي حتى هذه أرجسنا الحكومة أرجسنا الحكومة مالك ولا ريال مسألة سيكوكا بفويين أو كوكا عين هلا يلا وقت هاي واحد هاست ريب مصر بنجعلان لين اللو ذاك نو ما غينا مغلي سين باقرا ونهان وحير كور ما مغلي واحد كيف حوالا هذا ندارين وحير رالي هذا كيف حولا وحا كجرا تشوش بركة دين ماليه بركة اذيقنا حتى عدكوا ناقوا ضيو بركة داو ضيال وحبان نومها السنة انكا هين هنا نومها دعيلي انو لابد دكتر ابراهيم برسريد يا دكتر عبد الوهاب شيخ عبد السمد بركة جزاكم الله خيرا افرك ما ليدين كاري منو قوني سبركة وطن بيسي مارما سوسو حضرا وين بوب عسومينا مادام اتين دطفو وحا سنة سومالي ارميال كان لا داود يال أيجا لما دكتور إيو أدين كم واحد كتير هنا رمضان مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.